habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la doortay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn loo geystay xarun ay leedahay shirkadda Hormuud galmudug ayaa waxa ay shaacisay qabashada 21 kursi maamulka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen inay soo xulayaan odayaasha soo dooranaya ilaa 6 kursi oo ka mid ah xil dhibaanada golaha shacabka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo magacaabay taliyaha ciidanka koox burcad ah ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare shil geysta qasaare dhimashada dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag wanaagsan